ركله او كميد اها احمد معلن فقي او اسكو ميلان كشقينيني مركاس waxaa loo xil saaray inay diyaariyaan barnaamij eelaami oo dadka loo wacyi geliyo maxkamaduhu ma aheyn fikrad cusub waagii 1990kii waxaa la socotay shuhad macallim raxmatullahi alayhi inuu isku dayay inuu maxkamad aasaaso si cala aqal amniga iyo wax looga qabto waagaas maadaama soomaalida ay ku cusbeed riditaanka maxamed siyaad bar dhinaca siyaasadda iyo dadkii kasoo dagaalamay jabhadaha ay u arkeen fursad weyn inay iyagu haystaan waa adkeed inay maxkamaddu hana qaado kadib marar badan inay soo laabatay madiina waa tii maxkamad laga sameeyey mar kale waa tii laga sameeyey maxay ahaato kaaraan oo weliba meelo fogfog ay gaartay mar dambe waxaa laga sameeyey dhulkan xamar qaybtiisa kale ilaa baraawo ay gaartay marka fikradda maxkamaddu waxay ahayd horta fikrad jirta kadib maxkamaddii ugu dambeeyay waxay soo gaareen 2000 waagii halkan lagu dhisay carta dowladda cabdiqaasim marka uu meesha yimiday ma dhicin nasiib darro in maxkamadihii laga faa'iidaysto oo amniga lagu sugo ayagiina inay sii jiraan waa suuragal weys dhowr sano kadib dalkii waxaa ka bilowday fawdo markii dowladda cabdiqaasim ay shaqay weysay waxaa soo laabtay boob iyo dhac iyo dil iyo kufsi iyo afduub aan caadi ahayn isla markaasna waxaa shir ka socday nairobi shir dib u heshiisiineed waxaad moodaysa marka aa fiirisid markaa in dadka tuugada la yidhi booba dadka dowladaa soo socota inta hadda aad boobi kartiin 2003 markii ay bilaabatay weliba dhammaadkeedii waxay ahaaday markii ugu dareed oo afduubka iyo gaadiidka la dhaco aad u jiray marka waagaas runtii waxaa la isweydiinayaa xataa haddii dowlad la keena se loo xali doonaa arrintan dhacday soomaaliya maxaa yeelay qof walba oo soomaaliya waxuu ka fikirayay marka uu ka baxay gurigiis maxaa kugu dhici doona maanta ma aqa inaad xasuustiin waxyaabaha aada xanuunka lahay oo dhaca waxaa ka mid a arday iskuul u socota in maxay ahaato jidgooyo lagu sameeyey oo maxay ahaato dhib weyn u gaaray gaadiidka sidaasoo kale dhib badanaa ka jiray meelaha waxaa lagu afduubo marka aaday u fara badnaayeen oo dadka lagu kaydiyo waxaa dhacaysa dadku inay dhintaan oo haddana lagu yidhaha meydkoodii waa naga iibsanaysaa oo lacagaa naga soo gasha yacni meelaha ugu foolxum ay ahaan waxaa dhacaysa dadka in la ciqaabo si ay lacag u bixiyaan arrintaas marka ay dhacday aniga waxaan ahay macallin dugsi iskool sare aan maxay ahaato macallinka ahay waxaa dhacday in la afduubay wiil yar oo iskuulka dhiganayo oo fasalka lixaad ku jira taas waxay nagu dhalisay macallimiintii dhammaan dareen cusub marka waa shirnay laba qayb aan isu qaybina qayb loogu talagalay inay wacyigelin bilowdo iyo qayb bal wiilkii inay baadi goobto marka aniga iyo mudiirkii madrasada waxaa naloo xil saaray oo mas-uuliyadeena ay noqotay inaan wiilkii baadi goobno rag kale oo ka mid ahaa axmed macallin fiqi oo isku meel aan ka shaqaynaynay markaas waxaa loo xil saaray inay diyaariyaan barnaamij eclaami oo dadka loogu wacyi geliyo marka labada shay isku maraan bilowna intaas waxaa garab socotay waxaa jiray oo anu markaas aan madax u ahay urur la yihaahdo golaha jaamiciyiinta soomaaliyeed oo isagana ujeedada aan u aasaasnay ahayd in dadka lagu wacyi geliyo si dhibaasada wax looga qabto isla markii waxaan sameynay waxaan isugu yeernay dadkii golaha ku jiray intii aan heli karna iyo dad badan oo kale oo aan aqoon ku tuhmaynay waxaan ka sameynay diraaso sida waxaan looga hortegi karo markaa isaga ah wax fikrad ah oo maxkamad ah madaxeena kuma jirto laakiin waxaa nagu jirta fikrad ah waa in xal loo helaa arrintan waxaan isku dayaynay markaas in raadiyaasha iyo iclaamka in laysku day in wacyigelin badan laga sameeyo iyadoo magacii golaha jaamiciinta la adeegsanayo diraasadii markii aan soo sameynay waxaa dhinacaas kale socotay wiilkii in la daba socdo waxaa noo soo baxday wiilka kaliya inaan soo dayno inaysan mashkuladu ku dhammaanin waxaan ka fikirnay in la helo xal maxay ahaato kama dambaysa waxaan u jeesanay kadib dadka deegaanka inaan la kulanno waxaan la kulannay niman la yidhaha barbaar weyn oo dadka meesha jooga ah oo qabaa'ilka dadka dhallinyaradaaho wax afduuba familka ay ka dhasheen waxaan u sameynay 4 suqbacada ugu sameynay waxaan kala sheekaysanay arrintii waxaan dhahnay arrintaana jirta ma aha inaa adunku dadka afduubtiin laakiin wixii deegaanka ay ka dhacayaan waxaan aragnaa inaad gacan ka geysan kartiin waxaan rabaa inaad gacan naga siisiin
runtii xasaasiyad ay muujiyeen laakiin haddana akhiiran waxay ballan qaadeen inay kala shaqeeyaan. arrintii iyada ahayd sheekadii meesha ka dhacday waxay saameyn ku yeelatay deegaankii. deegaanka marka waxaa ka dhacay abaabul culimmadii iyo odayaashii xaafadda iyaguna abaabul ay sameeyeen. waxaa bilaabatay maalmaha jimcada in khudbada looga hadlo. waxaa dhacday in dadku intay isu soo abaabulaan meeshii dadka iyo gaadiidka lagu haystay ay ku mudaaharadaan. taas waxay dhiirigelisay dadka deegaanku inay dadka wanaagga jecel inay is-abaabulaan. waxaa dhacday marka akhiiran inay ku heshiiyaan dadkii in maxkamad la sameeyo. falilaahi alxamdu maxkamaddii la sameeyey, maxkamaddaasaana anay guddoomiye ka noqday. marka in aan iskuulkii iska dhaaf iyo inaan maxkamadda ka cudur darta labadaasaa ii soo baxday. marka aan rugrugay waxaa ii soo baxday shaqo in la heli karo mar walba, laakiin haddii arrintan fursad laga dhigi karo inaan isku dayo inaan bal fursad inaan ka dhigo isku dayo, ilaan haddii aan ka cudur daarto macnaheedu waxa waaye isku daygii la sameynayay waa fashilmay. waxaan qaatay go-aankaas dadkii aan la kulmay, waxaan u sheegay inaan aqbalay hawshii aan bilaabnay. waxyaabaha oo aadka khatarta u ahaayo dhaca waxaa ka mid ah ciidanha laysu keena dhahna qabiilkii. ciidankii laysu keena waxaa ku jiray ninkii garaashka wax lagu afduuba iska lahay oo dadka afduubi jiray, oo qabiilku ay usoo doorteen inuu noqdo nin ka mid a ciidanka, weliba loo sharxay inuu hogaamiye ka noqdo ciidanka, isla markaasna weli waxaa gacantiisa ku jira gaadiid iyo dad lagu tuhmaa. annagoo fadhina marka guri ku yaala sisi ayuu noo soo galay isagoo rag badan ay la socdaan. marka ninkii la rabay inaan wax ka qabanno annagiyo gacmo raaracno aan waxba haysan, isagiyo 30 wiil wata oo deegaankii uu yaqiin jooga, annagoo ku ah dad maxay ahaato meesha aan dad badan ka aqoonin, runtii waxay ahday arrimaha aadka aan u xasuusto. adugu akhiiran waxaan ku guulaysanay jiko aada u weyn oo dadko dhan ay wax ka cunaan. dadka dabki leyda ah waxaan dhahnay raashinka ha cunaano, maadaama wixii ay ka shaqaynayaan aan goynay, raashinka ha la dhaafo, dadka quraac iyo qada iyo casha ha loo sameeyo. kadib waxaan sameynay kulan oo hotel lafeyn aan ku qabanay, maxkamadihii oo dhan meesha ku casuunay. waxaa la go-aamiyey markaas in maxkamadaha la mideeyo oo aysan suuragal ahayn maxkamad kastaba si gaara inay u shaqeyso. sida aada la socotiin, magaalada waagaas waxaa ka jiray xawaajis ama maxay ahaato khad cagaaran, dadku waa laysu gudbira laakiin laysuma furayn. maxkamadihii wada shaqayntooda bilaabatay iyo wada hadalkaas dhacay wuxuu kusoo kordhiyay magaalada in dadku ay isu socdaan oo magaalada ay isu furanto. marka halkaas waxaa ka bilowday mashruucii maxkamadaha islaamiga ah oo wada jira. guddiyaa loo bixiyey, guddigaas waxay diyaarinayeen barnaamijka maxkamadaha islaamiga taqriiban muddo sanad ah, maxaa yeelay arrintu ma fududayn. muddada sanadka ah waa la wada shaqaynayay, howlgallada inta badan waa la wada gelayay, waa la wada tashanayay, laakiin midowga laguma dhawaaqin. 2005 lagu dhawaaqa midowga, intaasna waxaa loo jeeday in loo bisleeyo dadka shaqaynaya laftigooda midowga, maxaa yeelay sida aad la socotiin dagaaladii sokeeye oo ka dhacay magaalada Muqdisho waxay sababeen kala shaki badan oo dadka magaalada degan. marka waa lagu guuleystay runtii dadka inay isu tagaan, midowgiyaa lagu dhawaaqay, waxayna ahayd fursad cusub oo caasimaddu ay gasho.